gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Soomaaliland ee gobolka Buuhadle Cali Dhimbiil Aadan ayaa ku dhawaaqay natiijada codbixinta golayaasha deegaanka ee degmada Buuhadle. Gudoomiyaha oo ku dhawaaqay natiijada ayaa waxa uu yiri: "Anigu oo ah gudoomiyaha komishanka degmada Buuhadle Cali Dhimbiil Aadan, waxaan halkan ku yeerinaynaa natiijadii degmada Buuhadle ee golaha deegaanka. Natiijadii golaha deegaanka degmada Buuhadle ka soo baxday, baan doonaynaa inaan halkan galabta ku gudbino ugu gudbino musharrixiintii iyo shacab weynihii filayay ba natiijada deegaanka. Degmada Buuhadle waxay ka mid tahay degmooyinka biyda ah, ayay ka mid tahay doorashooyinka 11 kursi baa yaalay degmada. 11 kursi ee degmada Buuhadle yaalay waxay saddexda xisbi qaran u kala heleen 11 kursi. 2 kursi waxaa helay xisbiga Wacid, 4 kursina waxaa helay xisbiga Kulmiye, 5 kursina waxaa helay xisbiga Wadani. 11 kursi sidaasay xisbiyada qaranku u kala heleen. Codadkii degmada Buuhadle ee deegaanka sida ay u kala heleen xisbiyada qaranku, xisbiga Wacid wadarta codadka guud ee uu helay waxa weeye 1,477 cod buu ka helay degmada. Haddii aan kala qaado wadarta murashixiintiisu heshay waa 1,477 cod. Wadarta gaarka ah ee xisbigu halkaa wadar gaar ah oo xisbi muu helin. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wacid uu ka helay degmada waxa weeye ee deegaanka 1,477 cod. Xisbiga Kulmiye wadarta murashixiintiisu ay ka heshay waxa weeye 2,905 cod. Wadarta gaarka ah ee xisbi waa 2 cod. Wadarta codadka guud ee xisbiga Kulmiye deegaanka Buuhadle deegaan ahaan ka helay waa 2,917 cod. Xisbiga Wadani wadarta murashixiintiisa ay heleen waxa weeye 3,612 cod. Wadarta gaarka ah ee xisbi waa 3 cod. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani ka helay deegaanka waxa weeye 3,604 cod. Waxaan intaa raacinaynaa 11 xildhibaan ee ku guuleystay kuraasida degmada Buuhadle u kala horeeya sida ay u kala cod badan yihiin u kala sarreeya u kala horeeya. Xildhibaanka ugu codka sarreeya ee ku guuleystay 11 kursi kursiga koowaad waxa weeye Mustafa Cabdillaahi Ayaanle Xasan oo keenay 805 cod. Xildhibaan Cabdinaasir Maxamuud Sulub oo isaguna keenay 609 cod. Xubinta saddexaad ee ku xigta oo iyaduna xisbiga Wadani ka soo baxday waxa weeye Iid Cabdi Jaamac Yuusuf. Saddexda xildhibaan ee 1, 2, iyo 3 galay waxay ka soo baxeen xisbiga Wadani. Waxaa lambarka afraad isaguna ku jira Axmed Yuusuf Maxamed Oogle oo ka soo baxay xisbiga Wacid oo keenay 600 oo cod. Lambarka shanaad waxaa ku jira Idiris, xildhibaan Idiris Muuse Aadan Ducaale oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay oo keenay 581 cod. Lambarka lixaad waxaa ku jira oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay gabadha la yidhaaho Khadiija Axmed Aadan Cali, 502 bay keentay. Waxaa lambarka toddobaad ku jira xildhibaan Jaamac Cabdillaahi Mire Cabdi oo ka soo baxay xisbiga Wacid oo keenay 577. Waxaa ku jira lambarka siddeedaad Cabdirisaaq Cali Geelle Jaamac oo xisbiga Wadani ka soo baxay 445 cod buu keenay. Waxaa isaguna lambarka ku xiga ku jira Cabdinuur Axmed Jaamac Cilmi oo keenay 392. Waxaa lambarka ku xiga ku jira oo isaguna codkiisu yahay 315 Farxaan Ciise Maxamuud Nuur oo xisbiga Wadani ka soo baxay. Waxaa ugu dambeeya oo xubintii 11-aad ah Cabdillaahi Jaamac Cabdi Cali oo xisbiga Kulmiye ka soo baxay 11 xildhibaan baa degmada Buuhadle xildhibaanada iminka ka soo baxay ah ee ku guuleystay. Cabdiqaniba for telefishinka Star TV magaalada Burco. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.